بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kusoo dhawaada janalkeena gacmo furan ee qalbi saafi ah. Waa idin salaamaya Soomaali ween walba joogtaa maalin wanaagsan. Mowduuca aan rabnaa maanta ka hadlo waxay tahay haddii uu noloshaada ku jiro qof isbabadala saaxiib uu kuliya saaxiib waxaa jiro shan beri waxaa waa kuu qoslaaya, shan beri kale waa kuu caraysan yahay. dadka isbabadala yacni isbabadalay sameeyaan adigoo mararka qaar waxaawaay ma ogid wax idin dhex maray, wax idin dhex maray oo xumaan haba yaraatee ma jirto. Asaga waxaawaay mawdiist waa mawdkiisa isbabadalaya. marka qofka noocaas oo kaleenta waxaawaay aniga ma aqaan si loogula socdo. shan beri markaad isla socotaan isagoo waxaa arkaysaa gafuurka kuu taagaya. wah maxaan kaa haleeyay ani maxaan ka haleeyay qofku wuxuu rabaa inuu adiga problemka qofkaasoo kale waxaawaay noloshaada gudahaaga wuxuu rabaa inuu tashwiish ku furuuraba. marka saaxiibka noocaas oo kaleenta ammaan ma lahan, ammaan ma galo sideedaba. horta ammaan ma galo saaxiibka noo ammaanka waxaa waaye qofkaad isla socotaan haddii aad saaxiib aad tihiin, haddii wax idinkala dhex mar waa inuu ku dhihi karaa ama aad dhihi kartid waxaasan kaa tabanaya, waxaas iga daa, waxaas ima cajabin, saana igu samey. qofkan waxaa waaye qof suu u joogo waa isbedelaya. wax aad ka haleysa adiga ma taqaanid, wax idin dhex maray haba yaraatee ma lahan. muxuu rabaa inuu tashwiish kugu furo. maanta o dhan waa raadinay maxaan kaa haleeyay maxaan kaa yacni nafsadaadu wuxuu rabaa inuu confuus ku geliyo. rabaa qofka noocaas oo kaleenta aniga ma aqaan horta si loola dhaqmaayo. laakiin way fududdahay, way fududdahay. waxaa waaye waa iska goynaysaa, faa'iida ma lahan. qofka noocaas oo kaleenta waxaa waaye haddii aad sirtaad aad ku aamintid maalin walba adiga khatar waxaad ugu sugan tahay beri inuu kugu handado qof isbabadalaayo. maalin waxaa waaye waa kuu faraxsan yahay, maalin waa kuu caraysan yahay. noocaas oo kaleenta saaxiib ma aha, saaxiibna ma galo. saaxiibtinimadana sideeda waxay leedahay shuruud ayay leedahay. haddii la waayo shuruudda saaxiibtinimadana waxaa waaye maba jirtaba saaxiibtinimo soo maa. shuruudda saaxiibtinimada waxaa waaye aniga saaxiib marka aan leeyahay saaxiib waxaa waaye kan ku celiya markaad khaldan tahay, kan ku qaban kara waa haddii aad khaldan tahay wuxuu ku dhihi karaa waa khaldan tahay, aan kaa cabsanayn marka aad khaldan tahay. saaxiibka wanaagsan waa kan maxay aheetee markaad maqan tahay aan xumaantaada lagu sheegi karin agtiisa oo ku dhaho maya saaxiibkee ama saaxiibtee noocaas ma aha been baad sheegaysa oo qofkii dhahaa stop george sheekada xun. saaxiibka wanaagsan kii maxay aheetee oo markaad maqan tahay wanaagaaga sheegaya waay. saaxiib waxaa soo baxay hadda saaxiibo xunxun way soo bateen dadka xunka oo noocaasiiti ah ma aqaan adduunka aaday ugu soo bateen. saaxiib waxaa waaye mid waa isbabadalaya isaga dhan muudiista waay muudkiisa isbabadalaya isaga waay maa tayib ma dadka see ma dadka adiga saa gudahaaga suu yahay dadka inaad kula dhaqantid maaha. dadka maxaa dembigooda muxuu yahay qofkan saaxiibka ah haddii aad wax ka tabanaysid waxaana kaa tabanaya dheh. haddaadan wax ka tabanaynin adiga ay kaa tahay maxay eed qofkan iska duleyso oo maxay eed ku ciyaar maya adeer lagaama ogolaanayo. adiga iyo muudkaaga waa isla bixi kartiin. qofka xun waxaa waaye ka bixi noloshaada. laakiin haddii wax aad ka tabanaysid waa inaad tiraahid waxaanan kaa tabanaya. laakiin haddaadan dhihi karin oo maalin walba aad gafuurka taagayso oo qofkii kaleenta aad ku furaysid buuq iyo confuse maxaa ka haleysay, hebel maxaa ka haleysay, heblaay maxaa ka haleysay, heblaay maxaan dhahay. qofkii maanta o dhan yacni dadka wanaagsan maa waa isxisaabinayaan. dad waxaa jira wanaagsan oon xamili karin in qof uu ka caroodo, qof saaxiib ka caroodo oo waxaa jira aan qaadi karin. xulee maanta o dhan abu xelaa saaxiibadee ama saaxiibkee maxaan ka haleeyey maxaan ku sameeyey qofkii yacni confuse u galaa. marka qofkan kalena waxba lagama haleyn asaga noocaas waa isbabadala, asaga noocaas u sameysan yahay waa isbabadala, ammaan ma laha qofka saaxiibka noocaas. waxaa waaye maalin waa faraxsan yahay waa kuu farxaa, maalin kale asaa caraysan adigu caradii kugula imaanaya, maalin kale inta gafuurku ku taagaya wax aad ka haleysay lama yaqaan asagaa marka isbabadalo. qofka noocaas oo kaleenta oo isbabadala waxaa waaye haddii uu saaxiib yahay saaxiib oo shaqo uusan ahayn qofka aad wada shaqaysaan waxaa waaye horta maalin walba aad is arkaysaan ilan shaqadii qofkaan xun dartiisa ugu tagaa ma dhihiis shaqadaadiya ka muhiimsan. laakiin qofkan kaleenta haddii shaqo aysan idinkala dhexaynin aniga ra'yigeyga waxaa waaye wax oo tashwiish kugu furi karo gudahaaga ma jiro. wax aad isku haysaan male walaaltinimo waa isbarteen. haddii wanaag oo laiska kale waayo waxaa waa arlad ilaahay waa mawduuc waa iska sahlan yahay hal kala maro. laakiin waxaa waaye maanta o dhan qofkii kale wuxuu ku furayaa tashwiish. qofkan asagan waa ismurjinaya, murug meesha ma taal, wax walba iisi waaye.
qofkaan aniga maxaan ka helayay waa weydiineysaa maxaan ka helayay maxaa isku bedeshay maxaa kugu dhacay waa ood gafuurka igu taageysaa aad dhahaysaa haddii aada jawaab ood ku qanacdid aada ka weysid waxaa waay isla markaasaad siineysaa gaduudkiisa siineysaa warqadiisa gaduudka ilaano nolosha wax yar oo kooban waay maalin walbana waxaa waay inaad ka faa'iideysato qurux badan aada u noolaatid waay laakiin tashwiish qof kugu saaxiib aan waxba kugu soo biirinayno tashwiish rab inuu kugu furo maskaxda rab inuu kaa qabsado abuuska nooc ka mid ah waay marka ha ogolaan in lagu abuuso si walbo saaxiibtinimada waxa waa shuruud ay leedahay shuruudi haddii lakale waay banaanka lakala maro saaxiib isbabedelaayo saaxiib kaleo waxaa jira isagana noocii ka mid a saaxiibada wakaa maseeraaya ilaahay amarkiisa waa badan yahay saaxiibaa tihiin saa isku jeceshihiin waxaawaay wakaa maseeraa markuu wax yar uu kugu arko waxaawaay isagoo caraysanaad arkaysaa maxaa u caroonaysaa cirsaaqada ilaahay kafaala qaada qofka saaxiibkaa ama saaxiibadaa waxa ay gaartay waa gaari kartaa haddii ay wax gaartay ood adiga aada dhibsanaysid yacni xaasidnimaday ka mid tahay haddii aad ka caroonaysid qof walaalka oo wax gaaray amba wax samaystay haddii aad ka caroodid aad isku aragtid nooc waxaawaay xaasidnimada ee ka mid ah waa marka iimaankaaga khatar ku jiro is ilaali qof walba oo dunida saaran waxaawaay wanaagaa loo rajeeyaa qof walba oo bani aadam wanaagaa loo rajeeyaa wanaagaas adiga aad rajeynaysid adiga waa kuu soo noqonaya laakiin markaad gudihi aad ka dhibsanayso qof kaleenta wixiisii adigana waxaawaay weliga heer ma gaaraysid heer walbood gaartid waxaawaay ma ku raaxaysanaysid muhiimadda waxaawaay noloshaada inaad ku raaxaysatid waay imisa aragnaa oo wax walba heysta laakiin noloshooda aan raaxa haysan raaxa aan haysan imisa faqiir ah oo wax aan haysanin laakiin heysta raaxa raaxa nafsiyadeed oo heysta oo maanta dhan faraxsan marka ku farax walaalkaa waxay uu helo saaxiib kaleento waxaa jira maxaa aheeta waa kaa maseeraay kaas saaxiib kaleento waxaa jira markaad maqan tahay waxaawaay xumaantaadu sheegaayo saaxiib ma aha saaxiib sirow e waa saaxiib sireed waay marka qofka haddii aad saaxiib la tahay shuruuday leedahay qofka adoo isagoo maqan inaad wax ka sheegtid waa qalad ceeb waay laakiin saaxiibkaas siru kugula socdaa saaxiib ma ahan oo wanaagsan maanto dhan xumaantaadu sheegaa fursad yar hadduu kugu helo oo qalad eh waa faafinaaya hadduusan kuga helin waxaawaay xumaan u alifaaya wakaa maseeraaya ilen ma aqaano wuxuu saaxiib kugula yahay maba aqaanaba ani marka iska gooy saaxiib maseeraayo saaxiib maxay eed kuliidaayo saaxiib maxay eed wanaagaaga uu dhibaayo saaxiib isbabedelaayo saaxiibada noocaasoo kaleenta waxaawaay waxba kuuma taraayo saaxiib wanaagsan saaxiibada wanaagsana ka badan saaxiib waxaa jira wanaagsan oo maxay aheetee naftiisa ku hibeenaayo jiro maasha allah tabaarakallah adaad haysatid maasha allah haddaadan haysanin ilaahay kugu soo arsaaqo isagana nooc waxaawaay risiq ka mid ah waa saaxiibtinimada naftirkeeda inuu ilaahay ku sii saaxiibo oo u eg kuwa hooyadaha iyo aabaha ay dhaleen oo u eg oo maxay aheed qurux badan oo maanta dhan wanaagaa ka shaqeynaya oo xataa haddii qaladkaa dhaco aan qaladkaa kugu qabanayn oo yacni ku dhahaya saana samaysa laakiin dhib malahano oo kuu sheegaayo wuxuu kuu qabo oo ku gudbinaayo oo ku dhahaayo ha igu celin waxaaseeti saaxiibkaas waayo oo qalbiga kuu furaayo oo ku dhahayo waxaanan kaa tabanaa saana igu samaysay waxaan mardamb ha igu celin waxaana hebel ku samaysa haddii aad khaldantahay xataa saaxiibka waxaawaay wanaagsan wuxuu kuleeyahay maya waa khaldantahay wuu ku qabsan karaa saaxiibka wanaagsan waxaawaay xataa yowmal qiyaamaha kan haddii labada saaxiib midna janno loo wado midna naarta loo wado kii jannada loo waday waa kii kuu jiidaya waa jannada oo ku dhaha ilaahayow saaxiibkeyga aniga waa inaa inuu i wado waa inaan wato waayo kuleeyahy saaxiibkeyga ha iga geenin hana kala fogeenin uu kuleeyahay marka saaxiibka wanaagsan adduunyada iyo aakhira wuxuu ku taraaya laakiin xun waxaawaay qaarkood way xun yihiin aakhiradaaday ku seegsiinayaan maantao dhan waxaawaay qiila qaal hebelaaykanay samaysay dadkii xataa way kuugu diraayaan dadka oo maskaxda yaryar leh dad waxaa jira oo alifaay qisasay soo alifaayaan hebelaaykanay ku dhahday hebelkan kugu sameeyay hebelaaykanay kugu sameysa yacni adigoo dhan maantao dhan waxay ku gelinayaan tashwiish iyo waxyaaha waqti dhumis ee maalaya yacni eh ay ku gelinayaan saaxiibka xun oo kaa maseeraayaa maxay aheed maantao dhan xumaantaadu sheegaayaa saaxiibka xun wax yar oo guul ah haddaad samaysid waa ka caroonaaya haddii dhibaata ee kugu dhacda saaxiibka xun ma laga yaabo inuu kusoo garab istaago isla markaasuu noloshaada ka baxaaya waa dhibto baa dhiban tahay maanta aadaa u dhiban tahay waa wacanaysaa taleefona ku wacanaysaa saanaan ahay leedaa cudurdaaro kuu sheeganaya ma ka helaysid garabkaaga ma kusoo garab istaagaya saaxiibka xun kan wanaagsan bilcagsi kan waqtigiisa kuu huraayo maalkiisa naftiisa mararka qaar kuu huraayo haddii waa ilaahay nasiiye waay saaxiibadeena wanaagsan
هذا إذن سلام معي أو نرشيد كجرت وانت كم هسنتين هذا أنا وفرح صراحة إن نرشيد كجرتين وحير واي لكن الحمد لله ملايين دوني ذا ويقال قيمة بدينهين صاحي بدي هذا أنا ما شاء الله تبارك الله هذه أنا هذا هي ستي إلهي هكو حفظي إلهي هكو سيو هذا أنا هي سنين أرك صاحب كحون وحواي نلاش هذاك بيح قفعون هذا صاحب لا تاي حتى قف أن الأقوانين وحيدان سو مع صاحب كيس قف أسرتيس أد بحين ويسد صاحب كيس أد لفيريا مرك صاحب حن هذا لسعودي هذا أديك في عن تاي حتى دتك ما آمنا هنا في عن تاي إنك استوى مهم أني إيهن رأيي إيهن إيه خبان دتك أم با إيه أديك إيه مهم كو إيهن دتك وحيك خبان واي مر والبو دتك وحاجر دت حمان كورة دينا وحن كأمين سن وهلي سامر والبو ده مرك وح أديك أسك أمين ستة مهمة لكن صاحب كحن مرك لسعودي يعني وح إيمان عيو شكي إن لقى شكي أدينا سيدي سو كلينت إنا تحنتا مقصد درات قف حن يقف وناكسن ما يصير صعون كران حتى هدي أتصاحي ونقطان مرك قارب يدي كرتا إن تصاحي ونقطان قف حن يقف وناكسن وأخلاقين قف حن يقف وناكسن إيه نقطان صاحي لكن وحواي سبحانه وتعالى إلهي سو سو قلنا قف كاسن الرشاد وحبوك برايا أم أذا وحبريس وحبوك باهن يا أم أذا وحباهن أو عشر دروس تباهن تا أنا لشة لكن حواي مسكوارا يعني يوم من الأيام ما علم ما كم بدأ حواي بكل جورا يعني أرك صحي بدو حن حن وحواي أي قاسله صحي بدو وناكسن دتك وناكسن أي قاسله إلى هي اسكو دورا يسوى بقران كيس وكشيء سوى ما دتك وناكسن إذا تكو ناكسن أسله دتك حن إذا تكو حن أسله لكن مرك قاروي دع قف وناكسن يقف حن إني نرش كل ما صحي بدو نقدان بجور كل ما موحكل كل ما لكن مسكوارا يعني ويعني محيصن سوق وارين لأنه مثلها قف حن يخوف وناكسن مثل صعون كران إلهي يا بدها يبغون قف وناكسن قف وناكسن وليه كن حن كن حن وليه هاي سبب أيو نرشا سوق لا مرك صاحب حن هذي نرشا هذا كجرو وحب أسألك بحيد وأنا بهدي آدم أذي كبحين كرين وحواي ظروف إلهي كينايو وإذن كل فوجس وكل فوجاني سان وحلو جيا مرك صاحب وناكسن واتكم حسن تاي صاحب تني مضى هذا مرك صاحب حن وأذين إلهي كسو هنونيو ما هسني الدعوة ضيع الفيديو كان فيديو حق أنت كل مدونه حق دينك قتقاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تشاو.